dhawaada calaamada media fadlan hadii aan ugu cusubtahay subscribe sare gambeelka furuda wararkii ugu dambeeyay mahadsanid waa galabnimo qamiis ah khudbad xasaasi ah ayaa soo socda fadlan nala joog xildhibaanada iyo wasiirada hawiye oo kulan xasaasi ah xal ku yeeshay magaalada muqdisho isla markaasina siyaasadda madaxweyne farmaajo fila soomaaliya go'aan qatar ah ka qaatay si kastaba ha ahaatee wararkii ugu dambeeyay ayaa kasoo baxay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka iyo golaha wasiirada ee kasoo jeeda beelaha hawiye ayaa xalay kulan xasaasi ah ku yeeshay magaalada muqdisho ee caasimadda dalka hooyo kulanka oo ka dhacay hotel Durbin ayaa looga hadlayay sidii gobolka Banaadir matalaad ugu yeelan lahayd aqalka sare xilli iminka la sugayo in go'aan laga gaaro qaabka doorashooyinka dalka ka dhacaysa uu gobolka ugu lug yeelan karo guddi isku dhaf ah oo ka kooban xildhibaano ka tirsan labada aqal ayaa dhammaystiraya sharciga doorashooyinka dalka ayaga oo go'aan ka gaaraya arrimo ay ka mid yihiin waxa laga yeelayo gobolka Banaadir iyo arrinta Soomaaliland shirki xalay ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish wasiirka ganacsiga injineer Cabdullaahi Cali Xasan wasiir ku xigeenka degdegaha Cusmaan Daalo wasiir ku xigeenka isboortiga iyo xildhibaano aad u fara badan si kastaba kulanka ayaa waxaa ka maqnaa inta badan wasiirada beelaha hawiye ku matala xukuumadda Xasan Cali Qayre oo la sheegay inay kulankan uga baaqdeen cabsi ay xilalkooda ka qabaan islamarkaas inay ka cabsadaan inta yar ee u hartay in xilkooda laga wada qaado ma jiraan qodobo ka soo baxay kulankaasi hase yeeshee dhinacyada ayaa eegayay waxa laga yeelayo haddii mar kale gobolka Banaadir la duudsiiyo xuquuqdiisa doorashooyinka soo aadan islamarkaasina fila Soomaaliya ay dafirto kulamo kale oo sidaan oo kale ah oo looga hadlayo arrinta gobolka Banaadir ayaana kasoo bixin natiijo la taaban karo hase yeeshee dadaaladani ayaa la rumaysan yahay cadaadiska ku kordhin doona dowladda federaalka Soomaaliya oo iminka afarta qablood cadaadis uu ka saaran yahay gobolka Banaadir ayaa kan keliya ee dhaqaalihiisa ay ku tiirsan tahay dowladda Soomaaliya hase yeeshee inta badan dhaqaalihiisa ayaan gobolka wax loogu qabanin waxaana lagu quudiyaa xildhibaano iyo wasiiro intooda badan ka yimid gobollo kale isla markaasina aan u dhalanin gobolka Banaadir dadka qaar ayaa rumaysan in sida keliya ee gobolka uu isaga dulqaadi karo culayskani aan loo sinayn ee dowladdu ku hayso shacabkiisa ay tahay iyada oo caasimadda loo raro magaalo kale dowladda isaga tagto oo dadka gobolka ay aayihiisa ma u madax bannaana isla markaasina ay noqdaan madax bannaan ee gobol madax bannaan si kastaba ha ahaatee xiisadda ka dhalatay doorashooyinka qaranka ayaa iminka waxaa ku soo aadaya gobolka Banaadir oo aqalka sare aan waxba laga siinin sida shaxdii aan shalay soo sheegnay isla markaasina sheegaya in aqalka hoose oo keliya gobolka Banaadir xildhibaano laga siinayo maadaama xildhibaanadaasi laga soo xulay dhammaan maamul goboleedyada dalka si kastaba ha ahaatee xaaladda Soomaaliya ee siyaasadda ayaa washwash ahay dhinaca kale tirada xaaladda 419 ee dalka laga diiwaan waangeliyay 24 saacadood lasoo dhaafay ayaa lasoo saaray la taliyaha sare ee caabuq 19 dr maxamed maxamuud cali fuji ayaa warbixinta maalinlaha ah ee caabuq 19 sheegay 24 saacadood lasoo dhaafay dalka laga diiwaangeliyay 13 xaaladood oo caabuq 19 ahay taasoo tirada guud ee xaaladda dalka laga diiwaangeliyay ka dhigaysa 1731 bukaanada cusub oo laga diiwaangeliyay Soomaaliland 8 iyo gobolka Banaadir 5 ayaa 10 ka mid ah waxa ay yihiin rag 3na waa haween caabuq 19 waxaa bogsooday 12 qofood oo cusub taasi oo tirada guud ee dalka bogsashada ka dhigaysa 265 qofood lama diiwaangelin bukaano cusub oo u geeriyooday caabuq 19 waxaana geerida guud ee maraysa 67 qofood dr maxamed maxamuud cali fuja ayaa ku baaqay in lagu dadaalo ka hortagga iyo faafidda cudurka caabuq 19 ee adduunka halkii islamarkaasina bulshada soomaaliyeed iminka dhibaato ku haya si kastaba ha ahaatee dadka qaarkood ama wasaaradda ayaa aad u sheegtay inay xaaladda sii yaraanayso islamarkaasina dhimashada ee yartahay faafidana ay aad u yartahay islamarkaasina la doonayo inay ummadda soomaaliyeed ka qayb qaataan tacaalida caabuqa 19 iyo ka hortagga islamarkaasina badqabka ummadda soomaaliyeed ama qoys kasta oo asiga damiin iska yahay islamarkaasina ay is ilaaliyaan dhinaca kale agaasimo cusub oo isbitaal martini loo magacaabay iyo maamulkii hore oo la bedelay faahfaahina kasoo baxaya wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa bedeshay maamulkii isbitaalka martini oo loo adeegsanayay laguna tacaalo dadka uu soo rito xanuunka caabuqa 19 martini oo loo asteeyay in lagula tacaalo dadka uu soo rito xanuunka caabuqa 19 ee dhibaatada farabaan ku haya soomaaliya wasaaradda ayaa dr cabdirasaaq yuusuf axmed jalaaluddiin u magacaawday agaasimaha cusub ee isbitaalka martini oo ah isbitaalka keliya ee haatan aad loogu hanweyn yahay adeegista maadaama cudurka caabuqa 19 oo faraba aan ku haya dalka Soomaaliya isla markaasina inta badan lagu karantiilo
Martini ayaa ah goobta caafimaad ee ilaa hadda si rasmi ah loogu asteeyay in lagu dabiibo dadka uu soo rito caabuqa 19, waxaana haatan ku jira dad aad u fara badan oo qaba xanuunka caabuqa 19, halka qaar kalena ay ka bogsadeen. Sidoo kale waxaa maalin kasta taga isbitaalka dad qaba iyo kuwa isaga shakisan yahay cudurka caabuqa 19 si looga baaro, iyadoo qofkii xaaladiisu daran tahayna la jiifiyo isla markaasina halkaas lagu dabiibo. Dadka ugu badan ee la jiifiyo Martini waxa woodi waayay inay neefsadaan, waxaana lagu baxnaaninayaa qalabka neefta siiya ee oksijiinka. Agaasimaha cusub ee haatan loo magacaabay isbitaalka Dr. Jalaaluddin waxa uu horay u ahaa la taliyaha nidaamka caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka, sidoo kale waa xubin ka tirsan guddiga ka hortagga xanuunka caabuqa 19. Faahfaahina kasoo baxaya qaraxa saaka ka dhacay magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyay, warar dheeraad ayaa kasoo baxaya qaraxa saaka ka dhacay ama waqti hore ka dhacay dhabarka dambe ee barxadda iskaashatada gaadiidka ee degmada Xamarweyne, isla markaasina u dhow madaxtooyada Soomaaliya. Inta la xaqiijiyay, laba qof ayaa ku geeriyootay, halka hal qof kalena uu ku dhaawacmay qaraxii saaka ka dhacay magaalada Muqdisho, sida goobjoogayaal ay u sheegeen warbaahinta ama idaacadaha gudaha magaalada Muqdisho. Laba qof mid ka mid ah ayaa magaciisa lagu sheegay Jaabir, waxa uuna ahaa sargaal sare oo ka tirsan ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Wararka qaar ayaa sheegay in qaraxa uu la ahaa mid la dhigay, halka warar kalena ay sheegeen in gaariga lagu dhejiyey isla markaasina sidaas uu ku qarxay. Ma jiraan weli wax war ah oo kasoo baxay taliska booliska Soomaaliya isla markaasina wararkii ugu dambeeyey si ay u faahfaahiyaan. Dhinaca kale, galmudug oo u hanjabtay shaqsiyaadka iyo shirkadaha isgaarsiinta ee lacagaha siiya Al-Shabaab isla markaasina wasiir Faqi oo soo hanjabay. Wasiirka amniga gudaha ee maamulka galmudug Axmed Macalin Faqi ayaa sheegay in ay si adag ula macaamili doonaan shaqsiyaadka lacagaha baadda ah siiyo kooxda Al-Shabaab ee xiriirka la leh ururweynaha Al-Qaacida isla markaasina dhibaato ku haya gudaha Soomaaliya. Wasiirka ayaa sheegay in ay wadaan shaqada sharciga la dagaalanka argagixisada oo uu sheegay in dhawaan lasoo saari doono laguna caddayn doono xukunka xubnaha Al-Shabaab ka tirsan, kuwa xiriirka la leh iyo kuwa lacagahasi islamarkaasina lacagahasi qaraxyada lagu soo abaabulo. Mar uu ka hadlayay shaqsiyaadka lacagta siiyo Al-Shabaab ayuu sheegay inay ka mid yihiin qaar ka tirsan shirkadaha isgaarsiinta Soomaaliya, inkastoo uu ka gaabsaday inuu sheego magacyada shirkadahaasi. Wasiir Faqi ayaa si adag u sheegay in dadka lacagaha siiyo Al-Shabaab ay u aqoonsan doonaan inay ka tirsan yihiin kooxda, maadaama uu sheegay inay garab ku siinayaan gumaadka ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed, sida uu hadalka u dhigay. Mar uu waraysi siiyay BBC ayaa waxa uu sheegay nimanka hadda sako keliya ma qaadaan, waxooda waa baad, weligeedna lama arkin sako la leeyahay soo horumariya. 3 sano 4 sano waxay ahayd fariintaydu ninka caruurtaada dilayay ee ku qarxinayay, yaan isku siin lacag sako haddaad bixinaysiin, soo siiya maamulka amnigaagii iyo deegaankaagi ka shaqaynaya ama sugaya lacagta baadda ah. Wiilaan la garanaynin telefoonada dadka uu soo diraya, weliba dadka shirkadaha ka shaqeeya intaas ay ka goodo, waana ka goynaynaa, ayuu yidhi. Shirkadiisiisa ama qofkii aan ku maqalno in uu Shabaab lacag siinayo, waxba Shabaab kama duwana qaraxa la sameeyo iyo baabuurta lacagtaasi lagu soo gadaya. Sharciga argagixiso la dirirka waan soo wadnaa, sharcigaasi ayayna ku qornaan doontaa, ayuu yidhi ama uu sheegay BBC da laanta afka Soomaaliga. Wasiirka oo wax laga weydiiyey sida ay ka leeyihiin goobaha ay Al-Shabaab kaga sugan yihiin deegaanada maamulka galmudug ayaa sheegay in haysashadaasi ay tahay mid xaaraan ah, islamarkaasina ay waqti dhow ka saari doonaan, islamarkaasina duulaan ay ku qaadi doonaan. Dhinaca kale, wasiir jiran oo hub iyo lacag laga soo siiyay Nairobi oo dhoola tuska wada beled xaawa islamarkaasina doonaya inuu dowladda ka sifeeyo, wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa muddo kadib u soo laabtay xerada Yooley ee ku dhow xuduudda Kenya iyo gobolka Gedo kadib markii safar muddo uu ku maqnaa magaalada Nairobi ee xarunta dalkaasi Kenya. Warar lagu kalsoon yahay ay waxeshay warbaahinta calansida media ayaa sheegaysa in Janan uu la yimid hub iyo lacag islamarkaasina uuna dhaqaaqyo ka bilaabayo gobolka Gedo. Ugu yaraan 100 qori oo AK-47 ah, rasaas fara badan iyo mushaarka muddo 3 ilaa 2 bil ahay ayaa la sheegay in laga soo siiyay Nairobi, waxa uuna dhaqaaqyo ka wada aagaga dagaalka ee beled xaawa islamarkaasina uu doonaya ciidamadii Muqdisho laga rarayn halkaas uu kasoo sifeeyo. Dad goobjoogayaal ah ayaa warbaahin dhif ah u sheegay in shalay dhowr jeer ay maqleen rasaas lagu sheegay dhoola tus, halka qaar kale ay sheegeen in ciidanka ay sameynayeen dabritaas oo abuurtay baqdin xoog leh islamarkaasina dadka deegaanka ay u baqeen. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa warbaahinta qaar u sheegay in ay ka warqabaan dhaqdhaqaaqa ciidan ee wasiir Jan, islamarkaasina ay diyaar u yihiin wax ay ugu yeereen isdifaac, islamarkaasina ay isdifaaci doonaan. Dadka deegaanka ayaa ka cabsi qaba in mar kale gobolka ka dhacdo dagaal muddo bilo ah ay deganaasho ka jirtay kadib Jubbaland ayaa dowladda Soomaaliya kal hore ku eedeysay in gobolka ay ka wado xasilooni darro amni iyo mid siyaasadeed.